الرحمن الرحيم ومحمد أحمد حاج عقمنيجا تلفزيون كعالمي يونيفرسال وبوقشة كتير مجالة دبي استجى إمارات كعربتا وحوجيت كي وهاينا لكل مجهودهم ببلشدة حديت هاي جن عصت هذا أقومي هنكا يولي بأرضيدا يقف كست الصومالية دون واركو إن أن لشيء كي سنكريو سبلشدة الصومالية أوجا تجودهم بضفك الصومالية يا حال هذا كلا دوان يستجى إمارات كعربتا ما دام المدة جوجين ويحكو برتين كنا شقيين كنا جن عصدين وحصور تقالي النغطي قفكي ووري وان لشيك يستعينو النغطو صاحبكي جنعسيدة دلنير أقوميهانا ولغو مقعابو عبد الله سوفي عبد الله ساسا وان فيلا يو مركات مقعا مقشين اناد مركي يبقات قراتين دبعا وان اندل يرا وكسو برباري صوماليا كدبنا وحكو برتي ميلا بدن ودوليدا كميدا سيدا ودن كمريكنكا ودرجيدا إلا هير جامع عدد وكقاري عبد الله وكسو دوينيا Universal TV اناد سو دويسو بسمها دير مصرف تاورنا وحفزك وكيو قالوا أدبان وقف رحصنا أدي أدا أما سن سودو أدبا كو ما دعلنا يا إن أودن كان مراتك عربت الدوي إن ماتت وحفزك إن صوب وغتت ما شاء الله وأدبا أما سن تمر لبات وحا كوسو بربارين عن كل شيء ودن كصوماليا مجال المقدشو حافظ التوفيق الحمد لله وإلا لبيت ثمان سنة مركي دجالة دعين وحا أوسو جوري نيروبي كينيا لبس أنا 11 سنة بعد جوجني كبعد وحا أوسو جود بمريكان الحمد لله مريكان دوكسي قد حق يا سر جامعة باكوسو دمية جامعة ده وحا كسو برتاي سبلاي تشين مانجمنت بزنس وحا ما تأكوش قيسنا وبزنس كاس خيبت لوجيستيكا يا دونكسي على وها لوكال دوفيو باخبر دي ده الحمد لله ما تو حكولنا حفيز تشاينا iyo dubai iyo turki marka waakaas abdullahi waagaag abdullahi aad u maadsan tahay sida aad iga sheekaysay waxbarashadaadii iyo inaad ganacsiga bilowday yaad ku dayatay ganacsiga marka aad bilaabaysay ya role model ku aha bal arinta iga war alxamdulillah horta ko waalidkayga hooyaday iyo aabahay xeer ganacsi ahaayeen dad ganacsi oo waqti dheer ku jireen aabahay waxa dhihi karaa dadkii hore oo 1968 oo China aado oo alaab ka soo gado oo ila Hong Kong business ka sameey jiray waay hooyadana sidoo kale waa dadkii hore oo businesskii oo 1980 oo Hong Kong aad jireen oo alaabo iyo India alaabo ka soo gadi jireen Soomaaliya Muqdisho gadi jireen masha Allah marka dadkaas waa isoo family kaas akay ma family ganacsi ah sidoo kale hooyaday ka bacdi waa dadkii hore oo isli oo 92 gaari sloj business ku soo bilaabay oo maxaa la dhahaa business kaas oo maanta oo isli saas u balaaratay waa dadkii koow oo bilaabeen oo furan hooyaday masha Allah qayb weyn ka qaadatay adiyad waagaag marka la fiiriyo ganacsiga China xagga Turkiga xagga Dubai waa meelo aad bucshirada ugu badan tahay dadka Soomaaliyeed dadka kale ay degan yihiin waxyaabo badan la dhoofiyaa marka arrimahaas balaayiga ama dhoofinta ama qaybinta wadamada aad geysaan arintan nooga war alxamdulillah dadka ugu badan la shaqeeyno waa Soomaali oo degan Yurubta iyo America North America iyo Australia marka waxa ku caawinaa adeega waa adeega bulshada dadku waxay u baahan yihiin China dad u baahan yihiin alaab ama ay u baahan yihiin wadankan Turki ama Dubai waxa ku caawinaa in alaabtaas iyo adeegaas u qabano oo alaabtiina u dhoofino oo containerada u dalabno oo alaabti ka fiir ka jagareeno lacagooda soo dirsadaan oo gurigooda alaabta loogu geeyo storekooda ama dukaankooda waagaag marka taa ay tahay waa arin aad u sahlan marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed waa barbar dhigti dadka kale ee ganacsatada ama afrikaanka ama eeshiyaanka aad la macaamisheen ma la fahmi karaa dadka Soomaaliyeed dad abaal ka haya shaqada loo qabto wala wuxuu ay la baxayaan arinta ka war wallahi ma sha Allah Soomaalida dad ka fiican la shaqeysan kara ma jirto waa dad oo wax fahmaayo oo na jecel qof walaalkood ah ama walaashood inay la shaqeystaan qof Soomaali haday arkaan Soomaali arkaan oo business ku jiro oo shaqooyinka wax walba u fududeynayo aad bay ku duca baahelna alxamdulillah shaqada waxa ka badan ducada ma kan oo ka helayno dadka la shaqeyno waxa gaag mid ku saabsan xagga adduunka Soomaaliya iyada lafteeda wax ma loo diraa waxna ma laga keenaa ha waxa aniga hadda waxa sameynaa alaabta baa u dirnaa alaabta Dubai containerada alaabta Dubai aad bay Soomaaliya u aadaan sidoo kale China bakaaraha aad ba alaab macaamiil badan ba ku leenaa bakaaraha suuqa bakaaraha dad badan ba soo adeegnaa oo ganacsi ku jiraan waagaag waxa jira dad Soomaaliyeed oo qaaradaha Australia
مركلا فيريو وقوي أمريكا يوروب وأيوه يمادو هستا باسبورة وحاجر دادان باسبورة هيسن ودلكي سوماليه جوغا والعاك هستا قناعسيق آدو جعل داد كاسي هادي أي حوله هذا صدر صدار إنكستو إلا كاتبا وخدمين تأيي قارسين تألابتو دا كورن إيا ديقا قناعسيقاك والله داد بادان باجر حدا ودنكي أوربين oo aad oo dibku ah inay China imaadaan ka soo qabo waxa ku caabina adeegas waxyaalaha xafiiskoyna u furan yahay China waa adeegas kan sidoo kale kan Dubai waa adeegas marka dadka baa u adeegnaa dad baa u qidmeena alaabahi u baahan yihiin sawiradi baa u direyna video baa u direyna alaabtan baa taala beec baa ugu dibineena ka bacdi markay ku qancaan alaabti ku qancaan lacagtay soo dirsanayaan alaabti baa u yibineena alaabti baa ka jagreeneena alaabti baa u dhoofineena marka ma sha Allah waa shaqadii from sourcing soo saarki gadasho loo soo gadaayo adeegi ilaa ay ka helaan customer ka waa ku caabinaa aad iyo aad ma jirta dhirigelin aad dhirigelin sid adigu oo kale ama dadka kulamida dadka dhalinyarada rag iyo dumar ee jecel inay ganacsigaas ay sameeyaan si ay fursad u helaan waxa kale qof walba maalin buu ganacsiga bilaabaa saasway dad badan dhalinyaro badan baa noo soo xariirta mar walba qaybta Facebook ama telefoonka soo helaan lacag yar bay haastaan ama waxay rabaan inay business bilaabaan ama mar waxay ku tahay qofka waxay rabaan qof role model camal oo caawiyo sidii meesha wax ka bilaabi lahaayeen marka alxamdulillah aad baa u caawinaa dadka sidii fikrad baa ku darsanaa waxaad aan okay saan baa samayn kartaa alaabtan baa gadan kartaa kan baa ka shaqeysan kartaa marka waxyaalaha maasha Allah dad ku caawiyo waxyaalahaas baa ugu muhiimsan inay dhalinyarada soo wacaan ay dhahaan cabdulaahi oo telefoonkaada baa soo helay maxaa igu caawin kartaa ama intee ka bilaaba businesska marka experience ahaan maasha Allah qof Soomaali ah walaalkood ah oo ahay baa ku caawiyaa in sidii wax meesha ka bilaabeen dad badan baa hadda bilaabeen oo maasha Allah alaab xitaa u soo adeegnay oona ku guuleysteen marka qofkii oo u baahan in oo ka fikiro inuu business bilaabo ama meel inuu furto ama dukaan yar inuu furto وأد بأسر باكران وانا عاويننا إن شاء الله واي أرنما هذا قناعسيقا حقا تشاينا حقا تركيقا حقا إماراتكا أد كلاكول أنتي إنتا لا قناعسيقا بالله ما فكر بات غفتي سيدا وحنكو بالله بيسا سيدا دادك المعامل إيسا دادك مردي بذيهين دادك مسودوين في عينيهين دادك مال الفهمة واي أرنما هذا بل إيقور إنتا تكو جرتي والله هو بيسنس مركا كو جرتي دادا وحبادن باركيسا adda China 15 sano baa ka shaqeynaya laba xafiis baa ku leenahay magaalada Iyo iyo magaalada Guangzhou marka Soomaali badan baa la macaamilna oo meel walba ka imaadaan Soomaali ha noqoto Australia UK Ingiriiska Canada Sweden Norway meel walba marka badankood dad fiican waaye dad aad u fiican oo la shaqeyn karo oo la fahmi karo marka waa wax oo oo maarkan oo la caawi karo oo laga wax laga qaba karo aad iyo soo jeedinta dadka ku daawanayo kale iyo kuwa macaamilka idin la aho kale iyo kuwa idin la noqon doona ama barnaamijkan daawanayo maxaa aad u soo jeedinaysaa fikir misalan wallahi soo dhawaada nolol qofkii caawinaad u baahan inuu soo waco dhinaca businesska hadii aad u baahan tahay business inaad furatid ha ka cabsanin waa ku dhiirigelinayna waa alaabihi fiican ama alaabihi faa'iido laga faa'iidi karo waa inta seena iyo ina ilaahay tawakkal saaratid oo ilaahay oo saaratid oo dhahay ilaahay waa itoosi waxaan because waxa toosi karo waa ilaahay dad badan arkaysa business ganacsi furaan sanad gudihiisa inay ku guuleysan ee xiraan because tawfiiqda ilaahay ka imaataa marka waa qofka eedo ilaahay oo talagalin wax helo waa la siinayaa ilaahay siinayaa marka always mar walba ilaahay tala saaro dadka xaqoodana ilaali waana guuleysanaysaa waagaag mid ku saabsan dhiirigelinta aad heshay aqoonyahannimada aad heshay waa arnimada aad heshay waa mahad inaad heerkan gaartid dadka marka aad is leedahay kama tegi karo inaan sheego hebel iyo heblo oo kale oo aan leeyahay anigoo cabdullaahi iyo kaalin fiican bay uga jiraan horumarkayga arrintaa ka hor waa dadkaas kuwa noqon karaan wallaahi hooyo noqon kartaa because hooyo meel weyn ka dhashay nolosheeda iyo waxbarashadeeda ilaa businesskan xitaa maanta sameynayo waa hooyo baa qayb weyn ka qaadatay ilaahay qeyr iyo caafimaad ilaahay siiyo adduunka aqrabo marka masha Allah waa qofkii oo anoo yar Mareykan igu bushgareyna aado oo anoo yar warqado iyo wax walba igada soo dir jirtay inaa wax barto jaamacadna ka soo baxo waa hooyo waa masha Allah qofkii China oo ina aado oo ganacsi aan soo galnay ugu bushgareen waa hooyo
ما شاء الله مركا أبال كذا ما بلقدي كلو ما شاء الله وهذا إيه عبد الله واحد كم مشكور سنت هاي وجناسي جناسي قاعد يقال ما شاء الله الله كبرك يو أستراليا أمريكا كندا يوروبا دان أفريقيا آسيا ملول بلوغي ماذا وهذا مرة ذات كم مشكور شيء جناسي مل في عنا أتكلم وقتي ذلك الصومالي يا كلات أبهاي هو يدا الصومالي كل شيء عن شورتي ذاتك أي واحد كبرتين ولو أدو أدو يرد صوتك تي مكجرتا فكرك يا مستقبلك قلبك هذا ذلك الصومالي إن أديك تي يا ذاتك الصومالية وهذا وقت سيس مسلا مسكوا مشغول سنانة والله عدي حقيقتك هذا وألويس وجعل ودن كي جينا هذا الصومالي يكون غضو أو قربين أو غضو مركا فيوجر كأد بوجعل هاي الصومالي وقلبك يا كجرتا وماشي أكو سكره marka waa jecelahay inaan ku noqdo oo ma kano dhinaca siyaasadeed ama dawladeed ha noqoto ama ganacsi ama ha noqoto bulshada wax ugu caawinayo always waa jecelahay inaan wadankayga wax u taro oo dib u dhista dib baa soo marnay wadankayga dib soo maray waxa jecelahay ma always mar walba inaan wadankayga wax u taro insha Allah waan u tari doonaa wahagaag maadaama barnaamijku inta uu socdo dadku ay dabcan telefoonka arki karaan ama adiga ku garan karaan xarunta aad ka degan tahay ee Dubai hada dadka u sharaxday xafiiskaaga halka uu ku yaalo iyo sidii ku iman karaan balarinta kor ha ma sha Allah xarunta aad deganahay waa meel la dhahay xaafada Nasir Square oo deera Dubai ee sarta la dhaho Masraf Tower waa deera Rolex Twin Tower sarta aan Twin Tower ba ku deganahay marka sartan waa sarcaan ah Masraf Tower baa la dhaha ee dabaqa 22aad baa deganahay ee adeeg badan aad ku ahayna containerada baa dadku dalabna marka soo dhawaada hadii aad ugu baahan tahay duwele ma aha hadii masar alaab ka taalo hadii ka taalo suuudiga hadii ka taalo turki hadii ka taalo china waa nolosha xariir kartaa shaqadeena waxa way alaab dhoofis shaqadeena waxa way adeeg shaqadeena waxa way ina guuleysatid oo ganacsigaada oo hormaro waxa aniga xafiiskan u furan yahay waa dadka walaalaha Soomaalida ganacsigooda inoo guuleysto hadii aad guuleysatid anagana waa guuleysanayna waagaa ee waxaan ku soo gabagabeynaynaa halku dhiga yaab kale ee Cabdullaah uu jecelaystay uu leeyahay hadii macaamiishu ay guuleystaan anaguna anagoo ganacsataan ugu horeeyo Cabdullaah ayaa waa guuleysanay aad baan ugu faraxsanahay inaan kula sheekeysto ku wareysto ee barnaamijkan quruxda badan iyo wareysigan la yaab kale ee ka dhacay xafiiskaaga ee ku yaala Masraf Tower ee Nasir Square deera ee magaalada Dubai ee istaagay Imaaraadka Carabta dabcan ma noqon doono wareysigii ugu dambeeyay Cabdullaah waa nin firfircoon oo dadkana taageera ganacsigana wada dawadiyal aad baan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay ee Cabdullaah Saasa sida quruxda badan iyo waqtiga aad isiisan kaaga mahadcelinayaa dawadiyal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa waa Maxamed Axmed Haaji Cagmadiga Universal TV iyo ganacsadaha dhalintiira aqoonyanka Maasha Allah Cabdullaah Suufi oo u yaqaanaan Saasa Saasa waa kambaniga magaciisa la socda meel kale kama aanu iman barnaamijyo kale tan iyo intaan ku kulmi doono iyo qoliyaha duubay filanka intaba waxaan idin ka salaamaynaa magaalada Dubai ee istaagay Imaaraadka Carabta والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته